waxa lagu tiriyaa mid ka mid ah hackeriskii ugu khatarta badnaa ee soo maray adduunka qarnigan aynu ku jirno. Wuxuu hurdadii u diiday in ka badan 200 bangi oo ka mid ah bangiyada ugu waaweyn adduunka. Wuxuu jabsaday shirkadihii iyo warbaahintii ugu afka dheerayd warbaahinta gumaystaha Israa'iil. Sidoo kale wuxuu hawada ka saaray in ka badan 8,000 website oo laga leeyahay dalka Faransiiska. Wuxuu kala baxay bangiyadii uu jabsanayay lacag ka badan $4 bilyan oo 300 milyan oo ka mid ah uu u qaybiyey hay'adaha khayriga ah ee ka hawlgala Falastiin. Safaaradaha iyo qunsuliyaduhuna kama magan helin isagoo jabsaday websaydyada safaaradaha Yurub una qaybiyey saaxiibadii fiisayaal bilaash ah oo ay ku galaan Yurub. Waxaynu u jeednaa hackerkii reer Aljeeriya Xamse bin Dallaaj inan kan saameyntiisu ay gaarsiisay in Israa'iil iyo Maraykanku ay ka dalbadaan inuu la shaqeeyo ka hor inta aysan xirin, balse uu diiday kana durbiday inuu gacan siiyo gelidda jeelka. Haddaba kumuu ahaa Xamse bin Dallaaj? Sideese ku noqday hacker degay oo kasbaday qulubta malaayiin qof? Haddii aad tahay arday dhammeeyey sanadkan waxbarashadii iskoolka sare kuna hanqaltaagaya inuu waxbarasho jaamacadeed u aado dalka dibaddiisa, shirkadda Sum Dream Agency waxay kaa caawinaysaa inaad waxbarashadaada jaamacadeed ku soo dhigatid dalalka Turkiga, Ukraine iyo Qubrus. Haddaba haddii aad danaynaysid ama aad raadinaysid xog ku aadan waxbarashada jaamacadeed ee dalka dibaddiisa, kala xiriir lambaradan ka muuqda shaashadda ama aan idinku reebi doono commentiga ugu horeeya muuqaalkan. Aan u galno muuqaalkeenna maanta. But all that convenience has a dark side. Xamse bin Dallaaj wuxuu ku dhashay waqooyiga dalka Aljeeriya sanadkii 1988. Xamse oo markii dambe loo bixiyey naanaysta ah Ismailin Kaakar oo micnaheedu yahay hackerkii dhoola cadeynta, wuxuu jaamacaddiisii ku bartay isla dalkiisa Aljeeriya. Xamse yaraantiisii wuxuu ahaa farsamayaqaan koronto, lacagta uu korontada ka shaqeeyana wuxuu ahaa mid naftiisa dib ugu celiya. Wuxuuna baran jiray cilmiga jabsashada tiknoolojiyada ee loo yaqaano hacker. Kadib muddo 3 sano ah oo uu baranayay cilmiga hackerka, Xamse wuxuu u jeestay markan inuu ku shaqaysto cilmigii uu muddadaasi dheer baranayay. Horaantiiba wuxuu suuqa ku soo galay in cilmigii uu bartay uu ugu shaqaysto hab togan oo looga yaqaano hackeriska dhexdooda ethical hacker, oo ay micnaheedu tahay jabsadaha edebta leh, taasi oo loola jeedo in qofka mihnadan barta uu u tago kambaniyada iyo shirkadaha dabadeedna ay isku fahmaan isaga iyo shirkaddu, inuu ka baaro sistamyada shirkadda wixii cillad ah oo ka dhex jirta websaydyadooda iyo sistamkooda shaqo, kadibna uu xalliyo mushkiladaasi ama dhibaatadaasi. Haddaba waxay ku xiran tahay inta qiimaheedu uu gaarayo dhibaatadaasi uu hackerku xallinayo. Xamse oo in muddo ahba ku shaqaysanayay nidaamkan loo yaqaano ethical hackerka ayaa ka shaqaystay lacag ilaa iyo xad laysa oran karo way badan tahay, wuxuuna aad ugu muusooday oo uu u riyaaqay dadaalkii iyo dhabar adaygii uu u muujiyey barashada cilmigan noloshiisa oo dhan beddelay. Sidoo kale daawade waxaa xusuusin mudan in Xamse uu dhibaato fara badan ka soo maray waxbarashada, maadaama ay qoyskiisu ahaayeen kuwo danyar ah oo aan awoodin bixinta qarashaadkii waxbarashadiisa ku baxayay. In muddo ah oo uu Xamse shaqadan ku guda jiray, wax walba waxay dhan kale isku rogeen markii maalin maalmaha ka mid ah Xamse oo ku guda jira sistamyada mid ka mid a bangiyada laga leeyahay dalka Faransiiska uu ku dhex arkay duleel aad u yar balse laga samayn karo jabsasho aad u weyn oo samayn karta in ka badan 100 bangi oo ku kala yaala daafaha adduunka. Xamse isaguo ka faa'iidaysanaya fursadan muhiimka ah, maadaama uu awood u lahaa inuu bangiyadaasi wuxuu doono uu ka dhex sameeyo isagoo adeegsanaya softwareka caanka ah ee ay adeegsadaan dadka raba inay sameeyaan jabsiga sharci darrada ah ee loo yaqaano spy eye. Xamse wuxuu bangiyadaasi ka xawilay lacag aad u fara badan oo uu ku kala xawilay akoonno laga kala leeyahay dalka Thailand, dalkiisa Aljeeriya, dalka Falastiin iyo qaaradda Afrikaba. Lacagtaasina inta badan wuxuu ugu tabarucay mu'aasasooyinka iyo hay'adaha khayriga ah ee ka jira dalalkaasi iyo dalka Falastiin, balse xilligaasi mid ka mid a bangiyadii ayaa ku baraarugay in la dhacay lacagtiisi, waxaana laga soo celiyey intii badneyd lacagtii uu u kala xawilay akoonnada kala duwan. Waxaase jiray hal akoon oo laga soo celin waayey lacagtii lagu xawilay, wuxuuna ahaa akoonkii gaarka ahaa ee uu lahaa Xamse bin Dallaaj. Waxaana akoonka Xamse waardiye laga hayay in ka badan muddo 3 sano ah
balse intii wardiyaha laga hayay akoonka Xamse ayaa markale waxa soo shaacbaxday in jabsadaha lambarkiisu uu yahay BX1 oo ahaa Xamse bin Dallaj uu sameeyay jabsasho iyo dhacin ka badan 600 oo akoon oo intooda badan laga kala lahaa gumeystaha Israa'iil iyo Mareykanka. Intaasi wixii ka dambeeyayna Xamse wuxuu bartilmaameed u noqday oo doondoonayay booliska adduunka ee loo yaqaano Interpol, hay'adda sirdoonka Israa'iil ee loo yaqaano Mossad, iyo sidoo kale tan Mareykanka ee loo yaqaano FBI. Xamse oo weli la aqoonsan yahay cidda uu yahay iyo halka uu ku sugan yahay toona, balse aad loo ilaaliyo akoonkii uu lacagta ku shubtay ee laga soo celin waayey, ayaa markii dambe isagoo beddelay dhammaan aqoonsiyadiisii sida baasaboorka iyo wax kasta oo lagu soo tixraaci karay dalxiis u aaday dalka Thailand. Xamse oo in muddo ah dalxiis ku joogay dalka Thailand ayaa waxaa mar qura niyadiisa ku soo dhacday inuu lacag kala soo baxo akoonkii wardiyaha laga hayay, isagoo isleh waa lagu hilmaamay oo markan waa marka ugu habboon ee aad isticmaali karto lacagtaasi. Kolkii uu akoonkii furayba waxaa markiiba isqabsaday codkii baaqa ilaalada ahaa ee ay ku xirteen Interpolku akoonka bin Dallaj, waxaana la yimid goobtii uu lacagta kala baxay Xamse baaris dheer oo ku aadan kaamiradihii ku hareereysnaa meeshii uu lacagta kala baxay. Kadib waxaa la ogaaday suuradda iyo wejiga saxda ah ee qofka la doondoonayo oo ahaa Xamse bin Dallaj. Markii si quman loo hubsaday wejigiisii kadib, waxaa sawiradiisii lagu daadiyey meel kasta oo ka mid ah dalka Thailand, balse nasiib darro kolka ayaa muurtaasi oo dhan ay dhacayso. Xamse isagu wuxuu ahaa mooge aan waxba la socon muddo laga baadigoobayey gudaha Thailand. Kadib ugu dambeyn Xamse isagoon xalkaba la socon ayuu isa soo taagay madaarka caasimadda Thailand ee Bangkok, isagoo isleh ka dhoof. Gacanta ayaana markiiba lagu dhigay bin Dallaj. Xamse qabashadiisii kadib isagoon wax argagax ah isku beerayn dhoola caddaynayana ayuu isku dayey inuu iska difaaco eedeymihii loo jeedinayey, balse doodihiisii ku qotomay isdifaacista oo dhammi waxay fashilmeen. Markii la ogaaday in dhammaan waxa uu ku safraayey oo dhammi ay yihiin kuwo been abuur ah sida magaca, baasaboorka iyo wixii la mid ah, sidoo kale Xamse mashruuciisii isdifaacid waxaa marka la dhaawac xooggan u geystay markii lagu qabtay isagoo sita kombiyuutarkii uu howlaha oo dhan ka fulin jiray iyo jiib yar oo ku xiran sateleedyada qaataanna dadka fuliya howlaha la xiriira jabsiyada sharci darrada ah. Sidoo kale waxaa adag in si fudud loo dabagalo dadka sita jiibkan yar. ugu dambeynna bartamihii bishii Julaay sannadkii 2013 ayaa Xamse lagu xiray dalka Mareykanka. Xamse markii bishii koowaad ee sannadkii 2013 laga qabtay Bangkok iyo markii bishii toddobaad ee isla sannadkaasi loo gudbiyey Mareykanka, intaba ma jirin xog badan oo lagu ogaaday inankan muslimka ah, balse sheekadiisu waxay si fiican u soo shaacbaxday kadib markii 2015 dhallinyaro urur ku midaysan oo dalka Aljeeriya ka dhisan ay ka dhawaajiyeen arrinta Xamse. Intaasi wixii ka dambeeyeyna waxaa si istaba joog ah u soo baxayay warar intooda badan aan xaqiiqdooda la hubin. Mastermind is in Atlanta to face justice for stealing millions of dollars and infecting millions of computers. Investigators captured the accused hacker in Thailand. They brought him to Atlanta where they say a local server controlled the hacked computers. Wararkaasi waxaa ka mid ah in Xamse lagu xukumay 15 sano oo xarig ah iyadoo lagu eedeynayo falal la xiriira jabsasho iyo ku xadgudub tiknoolajiyadeed, falalkaasi oo uu ku dhacay hanti iyo macluumaad fara badan. Intaba si kastaba ha ahaatee, markii ay soo shaacbaxday sheekada Xamse bin Dallaj, waxay dadkii sheekadiisa maqlay ninkan dhallinyarada ah u qaybsameen laba qaybood oo kala ah qolo aaminsan inuu yahay halyey muslim ah oo jab u geystay hantida gaalada iyo sistamka bangiyadooda, balse dhanka kale waxaa jira qaar kale oo aaminsan inuu yahay dembiile sameeyey ku tagray fal awoodeed oo dhanka tiknoolajiyada ah, dhacayna hantida iyo macluumaadka dad rayid ah oo aan waxba galabsan. Haddaba daawade, maxay kula tahay adiga fikradaada ku aadan ee aad ka haysato Xamse kadib markii aad maqashay sheekadiisa? Ma inuu yahay dembiile galay dembi aad jeclaan lahayd in lagu ciqaabo? Mise waxaad u aragtaa geesi muslim ah oo aad u rajaynayso inuu mar uun Alle ka soo samata bixiyo gacanta gaalada? القرصان الذي حير العالم بابتسامته والأغلال في يده وجابت صورته أرجاء المعمورة بل ونصب في الكثير من البلدان بطلا قوميا قهر الصهاينة بقرصنته لمواقع الاحتلال الإسرائيلي.